wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday 20ka bisha Maars ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2019ka gobolada iyo sidoo kale degmooyinka dalka laga bilaabi doono diiwaangelinta madrasadaha diiniga kadib markii la soo gabagabeeyay wajigii koowaad ee diiwaangelintaas oo tan iyo 27kii bishii koowaad ee sanadkan ka socotay magaalada Hargeysa igaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaaliland Aadan Cabdullaahi Cabdalle oo weheliyay igaasimaha guud ee waaxda masaajidada iyo sidoo kale madarista Sheikh Maxamed Macalin Aadan ayaa shir jiraayd oo imaanta ku qabteen gudaha xarunta wasaaradda ee Hargeysa ku faafayay kormeerradii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen sida ay ugu gudbayso gobolada dalka agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaaliland Sheikh Aadan Cabdullaahi Cabdalle ayaa ugu baaqay madrasadaha aan isdiiwaangelinin inay si dhaqso ah u diiwaangeliyaan iyo sidoo kale tallaabooyinka tan xigta ay wasaaraddu qaadi doonto waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaanu mahadnaqayaa macallimiinta madarista ee la shaqeynaya kormeerka wasaaradda oo si wanaagsan u soo dhaweynaya kuwii kaarka qaatay shahaadada iyo kuwa imika sugayeen weli qaadan oo aan iyaguna rajaynayno si dhaqso ah inay soo diiwaangeliyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta waa ku mahadsantiin waa wasaaraddiinni la shaqeeya haddaanu nahay wasaaraddana waxaanu ballan idinku qaadnay halkii aa wax ka tabanaysayba inaanu idiin buuxino ujeeddada qureheen maanta uu agaasimuhu noogu qabtay warbixintan inaan ujeedino waa ogeysiin macallimiintana aan ogeysiinno dadweynahana shaqadaan u haynay halkii ugu mudnayd ee ahayd barbaarinta caruurta iyo diinbarashadoodii inaanu hawshii isugu geyno insha allahu tacaala iyagoo howlo kalenana sugayo aanu ka horumarinay oon u aragnay inay u afdalsan tahay doonto culimada dalka iyo cilaajyadaba waxaad la socotaan wasaaradda runtii waxaa ka saaran waajibaad dastuuri ah ayaa ka saaran hawsha runtii si fiican bay noogu socotaa waxaanu hadda wiigan bilownay in kormeerkii ay maxaan ku raa shaqaaluhu ay ku soo hubinayeen habsami socodka shaqada iyo maxaan ku raadayay madaariskan isdiiwaan gelin weli inuu shaqaaluhu ogaadaan waxaanu kormeerka ku soo maraynay aan ku bilownay labada waaxood ee kale ah Ibrahim Koodbuur iyo Maxamuud Heybe waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dhammaan culimadaba siday garabka noogu siiyeen ay maxaan ku raadayay noo muujiyeen wanaagga iyo haddii la ku roon yahay isbarbaristaaga aad baan runtii halka rabaa inaan uga mahadnaqo hawsha runtii sidii aanu filaynay sida uu sheegay agaasimuhuba si ka duwan oo ka ballaaran oo ka baaxad weyn oo haddii la ku roon yahay aad iyo aad uga duwan baa runtii nooga soo baxay tiradii aanu filaynay madaariska tiro ka duwan runtii oo ka fara badan hadday ahaan lahayd tirada ardayda haddii ahaan lahayd tirada kale ee madaariska haddii ahaan lahayd maxaan ku raaday waxa ay naga filayaan madaariska aada runtii uga mahadnaqaya halkan waxaan leeyahay haddii la isku xidhnaado runtii wasaaradda iyo madaariska qur-aanka dhiga isku xidhnaada runtii waa la gaari karaa runtii hadafka waxaa runtii kusoo koobi lahaa uun saddex qodob qodobka ugu horeeya oo aan rabay inaan halkan uga jeediyo madaariska aan weli isdiiwaan gelin in ay maxaan ku raadayay degda isusoo diiwaangeliyaan u hoggaansamaan sharciga waxaa hawshan dee idinkay maxaan ku raa idin dan tahay wasaaraddu waxay ku tayeynaysaa oo ay ku xoojinaysaa habsami socodka shaqada iyo maxaan ku raadayay madrasaduba waxay wasaaraddu runtii samayn doontaa in macallimiinta tababar badan loo sameeyo in haddii la ku roon yahay la tayeeyo habdhigista ay u dhigayaan maxaan ku raaday macallimiinta in la ogaado ardayda tayadooda in haddii la ku roon yahay aynu ogaano ardayga inta uu muddada qur-aanka ku dhammaynayo waxaa runtii inta badan cabasha ka jirtaa in la yidhaahdo arday tegaya madrasadii 10 sano oo laga yaabo waxa uu soo kororsanayo in aada ugu kooban yihiin wixii uu filayay waalidka taasoo runtii cabasho badan ay ka jirto marka haddii wasaaradda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha isku xidhnaadaan waxaan se leeyahay waa la gaari karaa hadafka marka waxaan se leeyahay istoo diiwaangeliya waxaa iyana runtii halkan si adag uga sheegaynaa haddaana wasaaradda diinta waqafta in aan la furi karin madarasad cusub oo aan ogeyn wasaaradda diinta waqafta arrintaasi waanu ka bareynaynaa arrintaasi waxa si adag baan u sheegaynaa sababtoo ah madaarisku isku bateen waynu ognahay nidaam baanu u sameynay waxaan u sameynay inaanu intaan la furin madarasada la hubiyo goobta ma ku habboon tahay xaafadda ma u baahan tahay
baahidi ma jirta waa in horta wax soo dhan la hubiya sidoo kale waa in la hubiya macallinka laftiisa leh madrasad baan furaya waa in la hubiya maxaan ku raaday aqoontiisa waa in la hubiya maxaan ku raaday halku ku soo bartay waa in la hubiya ardaydan wax u dhigayo awooddeeda ma leeyahay awooddi macallinimo xariir maxamed koosar telefishinka caalamiga star tv hargeysa